daawadayaal ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan kaga hadli doono isbeddelka ku yimid maceeshada iyo sixirbararka dalka ka jira. Waxaa marti ugu ah xogayaha ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee xisbiga mucaaradka ee wadani, Xamse Khayre. Ku soo dhawo barnaamijka. Waan dhow, aad iyo aad baa mahadsantay walaal. Xamse, kolley dhaqaalaha aad baad uga warhaysaa, in badanna warbixino kala duwan baad ka diyaarisay. Marka ugu horeysa, bal waxaad faahfaahin naga siisay isbeddelka ku yimid maceeshada iyo sixirbararka dalka ka jira. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa walaal jirta in dhaweyd ba uu korkac sameynayay muxuu ahaa ascaarta qiimayaasha lagu iibinayo maceeshada, meesha daruuriyaadka. Marka haddaan soo qaato matalan sida ay u kala diran yihiin saliidda cuntada ee raashinka lagu karsado ayaa runtii iyadu aada u qaaliyowday. Oo markii hore 18 ahayd iminkana jirikaankeeda, iminkana dhowr iyo 30 maraysa, waxa ku dhow 75% ama ka badan ay saliiddu kor u kacday. Marka waa saliidda kaliya, saliidda cuntada aan kugu soo wada kuwa kalena, kuwa inta muhiimka ah raashinka. Waxaa kaloo jira baastada ayaa iyaduna aada kor u kac samaysa oo 50% wax ku dhow $6 kartoonkii la siin jiray, waxa laga yaabay inka 8 ama 9 la siinayo. Marka saliiduna 80% bay korodhay, baastadiina waxay korodhay kartoonkeedii 50%. Daqiiqda oo iyaduna $12 ahayd markii hore, iminka 25 bay maraysaa. Waxa weeye iyaduna 99% korodho baa ku yimi. Bariiska oo isnada kuwa ugu muhiimsana 25% isbedela ayaa ku yimi, dhowr ila 24 buu ahaa iminka 30 gaaray. Sonkorta lamid iyaduna oo $13 ahayd, iminka 28 iyo dheeraad bay maraysaa, 44% korodha. Marka 78 oo saliidii korodhay, 50% oo kartoonka baastadii kordhay, daqiiqdii, sonkortii, dhammaantood saasay wada kordheen. Marka horta xaaladdu halkaasay maraysaa, waana runtii korodh aad u sarreeya oo aanay qaadi karin dadkiin oo warwarkiisa la weeyey. Waaye Xamse, waad ka warantay isbeddelka ku yimid iyo korodhka. Maxaad isleedahay sixirbararkan degdega ama in quutal daruuriga uu sidaa kordho Soomaalina waa ku sababtay? Waxaa marka koowaad saameyntiisu waxay ka timi, waxay la xidhiidha xanuunkii aafada ahaa ee COVID-19-ka ay la xidhiidha. Waxaa qaaliyoobay konteynaradii lagu soo qaaday, weelkii lagu soo qaaday maceeshada ee maraakiibta. Konteynaradii baa dunida oo dhan ka qaaliyoobay. Oo waxa dhacday, xanuunkii ma dhammaaday. Markii hore xanuunku dhacay China, wadamada inta badan wax dhoofiyo ugu badan adduunka, 16 meelahaasay wadamada dibadda u diraan. Marka waxa dhacay konteynaradii lagu soo qaaday ayaa ma yaraan. Markii hore China, markuu xanuunkii isagu kusoo horreeyey, xanuunkii alaabtii uu diray konteynaradii baa diidna baahay. Iminkana isagaa soo horkabtay, soo horkabashadii wadamo kalena way kaga dameen, xanuunka way xanimnaayeen. Markaa waxaa dhacay, markaan si kooban u idhaa, waxay iswaayey alaabtii markabkii qaaday iyo konteynarkii. Markaa konteynaradu ma yaraan, halkii looga baahnaa baan oolin. Markaa xanuunkii baa keenay markaa inay firdho. Dabadeedna 10 konteynar ee China dirtay waxaa kusoo noqday, muxuu ahaa tusaale ahaan 4-6 baan kusoo noqday. Markaa alaab diraan iyagu, bahalahaas markii dikadii loo diray gaadhaan, waa in iyaga oo haddana alaab kale lagu soo raray dib ugu soo noqda China. Haddii markaa 10 konteynar ee China dirtay tusaale ahaan ay 4 kusoo noqdeen, yaraan. Markaa alaabtii oo wax lagu raraani jirin waxay iyaduna saameyn ku lahayd, muxuu ahaa markaa beri dhoweyd kanal Suiska xanibay oo isna mid weyn ahaa oo in badan week meelaha ilaalaa oqoloo kaloo markabna xanibay. Marka la isu soo koobo, weelkii alaabta lagu soo qaaday, muxuu ahaa waxay noo imanaya ayaa qaaliyoobay. Noolkii bay ku biirasay oo iminka haddaad dalbato 10, maxay ahayd, haddaad dalbato 100 konteynar, waxaa laga yaabaa inaanan helin bay lagu yidhaayaan. Qolba toban markaanu helaan kugu soo rarayna, markaa hadda qiimo badanna lagaga soo kareeyo. Marka horta taas waa mid
kontaynarada yaraaday ee lalaayay waa qayb weyn bay imika ka yihiin inagana ma hawo adduunka oo dhan. Waxaa kaloo iyaduna mas-uul ka ah arrintan iyada shidaalka laftiisa oo qaaliyo bibaasna wax kuleh oo isna waad ogtahay imika 6500 buu marayaa litrka batroolkii, 6000 waxaa litrka naftada. Marka labada arrimood oo isbiirsaday ayaa korkaca intaa la keenay oo xanuunkii kasoo jeeda xanuunkiibay kasoo jeedaa. Waa arrin laga gudbi doono laakiin mudday qaadanaysa mudda waxaan islaynta sanadkan ka hadhay in wixii qalindaarkii ku dhacay markabka konteynarka iyo alaabta halkay taalo oo iswaayey waxay qaadanaysa ilaa sanadka dambe horrantiisa. Laakiin dee ma sugi karnaa inagoo ma qaadi karnaa waa su-aal dambe. Markaan eegno dhanka sicir bararka wuxuu ka yimid jiray isbeddel ku yimaada lacagaha welibana gudaha Soomaaliland dhanka doolarka iyo shilinka, maxaad is leedahay alaabta uu ku dedejiyey gudaha Soomaaliland isbeddelka inta la ku yimaado? Waxaa keenay mar haddii nuulku qaaliyoodo intii lagu keeni jiray hadday wax ku biiraan oo konteynarkaasi u kordhay qiimihii ay ganacsatadu siinaysay ascaarta ayaday ku dareen oo isasoo dhaafinayaan iyagu oo matalan china oo kale konteynarka waxaan malayn fudfit $3,000 buu inoogu iman jiray inaga iminka $12,000 buu ku imanaya 4 goor buu qaaliyoobay konteynarka hadii la helaba 4 goor buu qaaliyoobay. Markaa dee qaaliga lacagta dheeraadka ah ee kusoo korodhay qiimaha miceshada ku daraya markaa taasaa keentay. Markaa dhanka kale ka eegta gudaha Soomaaliland dadka qaarkii waxay ka cabanayaan in ganacsatada laftarkoodu raashin hore u sii yaalay ama waxyaabo hore u sii yaalay markay arkeen qiimaha ay laftarkeeda tii hore ku kordhinayaan. Waa sidaa arrintaa wax ma ka jiraan? Way jirtaa, waxay isleeyihiin safarka dambe maadaama uu deentii ka dhaqaaqay oo konteynarka dambe $12,000 kusoo kareysanaysa tanay kusii darayaan. Marka way jirtaa runtii, weelka badda ee yaraaday baana keenay, yaraashiisuna lama waayinee uu firdhay xanuunkiiba sabab u ahaa china markii hore xanuun ku horreeyey. Haddana imika soo kabashadii ku horreeyey alaabtii uu markii hore diray baa konteynaradiiba habqa noqday oo dhulka yaalla. Markaa waxay waa in dib isku wada helaan alaabtii oo bilaa konteynara iyo markabkii iyo konteynarkii oo bilaa alaaba. Arrintu saasay sababteedu imika tahay. Dhanka kale markaan eegno xagga shidaalka, xukuumadda Soomaaliland waxay dhowaan sheegtay in shirkad taraafigoora la yidhaahdo oo shidaalkeedu ka jaban yahay intii hore dalka lagu keeni jiray ku wareejinayso, welina waan arkaynaayo isbeddel sii kaca mooyaane kuma iman. Arrintaa maxaad xukaysaa? Miyow arrinta shidaalka waa aniga kuu sheegay dunida uu ka qaaliyoobay, laakiin inaga qaaligeenna kaadibada waxay noo dheer waxay xukuumaddu wax ka bedeshay muxuu ahaad shuruudihii shidaalka inaga noo imanaya ama specifications waxa la yidhaahda dee waxa la yidhi tog weliba taagsi buu rogmadaa. Way adkaysay matalan shidaalkii shuruudaha ay ku xidhay oo bahashan salfarta la yidhaa qadarkii ku jiray kor u qaadeen. Deedna waxaa dhacday shidaal markaa garanaysaa soo helistiisuba ay adag tahay haddii lasoo helana qiimo badan lagu soo helayo. Waxaana taas u egtahay in shirkada gaarka ah oo aan heshiiskeediina la horkeenin kolayaasha xaqabulaha in loogu danaynayo oo aanay maslaxadda ku jirin qaranku iyo dhaqaalaheennu shidaalka haddii maxaa shuruudaha lagu xidhay la debciyo oo hoos loo dhigo shidaalku wuu inaga jabayaa. Markaa taasi waa tu si toosa saameynteedu uga timi siyaasadda xukuumadda ee ay ku wareejisay shirkadda aan la horkeenin muxuu hay-adihii shaqada ku lahaa iyo wax ka bedelka lagu sameeyey nooca shidaalka la keenayo. Marka way ku adagtay in shirkadihii kale soo dejiyaasha helaanba haddii lasoo helaana isagoo qaaliyaba lasoo helayaa. Dabadeedna sidaa darteed buu kaasina u qaaliyoobay iyadoo ay jirto inuu dunidana ka qaaliyoobo laakiin kaasina badh buu kuleeyay. Markaa arrimahan hadday isbiirsadaan runtii khatar weyn oo dhaqaale iyo bulsho ayay keenayaan. Markay arrimahan isbiirsadaan xukuumadda maxaa looga fadhiyay? Xukuumadda waxaa looga fadhiyey horta inaga xanuunka waxaa la arkay 2019 March 2020 labadii qof u horreeyay wasaaraddu Soomaaliland soo report gareysay xanuunka qaba.
بيل كدب كدوه ده فري لاتن كي محوها أبريل لبعض كونه لواتن كا وزارة المالية دو حساس عارتي ديكريتو أيو سير حساس عاري يلا تمام قطب خخوان قطب ده قوم هيمشي نايكا مذاهين إن سيسامين تحنون كولي دتك خاص لوجو دعو إن عشر نمسان يسيب أقول كي بلواتنا وأي معيشة تخلنت إنتي مكان شيء لبريسكا باستا دا سليدا سنكرتا دقيق دا إن خاص ولكت نوح خلاك مذاه إن هالمليون أو دولار صندوق وش بتوع يقول ثلاثة شيء تدك وافية حنون كينا كتها كلايسا قيسكا هالمليون خلانا يقول ثلاثة شيء كان عسيا دايرة لباتو دخسو قاعدي نحوها حنونكا هالمليون خلانا صندوق خورتكا أي كوريتي واحد سود مدمركا ثلابو إن كارنتي أي مركا قاعدي حكومة توم واحد هان كوي هبونا دولة كوتشوا بالهيد واحد كوتش روح سود مدن ذكرتها وسيرك مركا صوص عري أو إني هنا بحسين، إن وضب كده الحد، إن حكومته سيدو ولص عنصة معيشة، إن يدو وين كويه إن عشر ميس مركلو سمين كارهان قلب ك كورتك إن هو ها كفر ك، بلن تحس أكو جرتي ده إن لص عنصة، إيه مكان واني أكو شيء كررك، هلك ومرة إلى إيه مكان واحد طلابه حكومته كقاطي، إيه حتى هاي نيدت كتوستين لص عنصة. مچرو، و هم فیلیا مرکا مرکا هرکی مردمی است عاشور تلاگریمی معاشدو هرسانت کاسی، این ایست احیرادون کو خواب نیت بر اومال اینه، مرکا لامبرونی میخ مرکا و حلقه قبانیو، و حلوب به این تلاگون که مرکی هرکات ولی حنون کسایی تیسی میل نلای، این عاشور دمیس لاسانیو بدیعت، امرهشینک. حدی کی هر اوسیدیسی هینا و هم وقتاین عنای کوفی لاینه. بقول کی ولی وقتاین کیلوی خوریه بقول کی ولی فرتن عشوری مثل آسمانیه. حدی وسط حبلات کوه خاگو آن کسی. این لسوی علیه مرها عشور تو حالا گریم کره راشین که صرف که ای دولت و صرف افیشل که ای خو صرف تو وح. واسیم تطابق کنیشان بقولا آفرکم بیکی نکرده. آریماسی حدی ای تلابو این که قاطو. وأنا أقول لك أن هذا المشروع الذي يحصل في المنطقة هو أن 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 المشروع الذي يحصل في المنطقة هذي مقارنة سا أي شرتنا إن الكرديو واحد موقتين عن التشقين مركز ثلابة ثلابة هوره أيام كعلينا يقولان كذا وحنا نقول باقي إن سيدة هروب الله من لص عن النبي تل حكومته لكن سيدا موقت الله مسعود لا يمكع عد حكومته أهو عرمها كهذاش نقول مركز لبعض نقول شيء ظهر معنا نقول شيء إنه واحد ثلابة لا يمكع كقاطع عن تسمية شرتو وحنا نخن وقول باقي إن سيد دك دك شير تك تكي سوقي مدان هذا أي خصوصا مالياتا كان عسيقا تشامبر في كوميرسكا إيا بانكي لحا أو أي قيمة رميس عشور رميس وسمايان معيشتا صرف قد أو رسمي قد دولود وحكو صرفتان وحوص الوردقو يعني قيمة ياشا بادي عاد يبو قد تعريفة دخويا للفتية دنا وحبيكا بدي الكرامرها ودوين بادان وفرن باتشرا تلاضي أي مركي هراقاتين أيان كو عليني يعني إيمي خاكو عليان وليبا تك تك بلنتي هيدو الله سعاني نانا ان سعادة وسير وسير كمالية دا سعاد على الشرع ساسا ديكريتا دا دخو قرنيد دا محاد عاي وهل خاسي وحمرين دا تكين مقادي كارو وحاك الومو هما ان ديقا هراشين كا اما ديولو دا دي كيت شروع واي وافر تيسا نهر وحانو غا هاي دا كيت كونتا دا وحلا يدا بالي سمي وحلا غمار مانا هاي دا سونا كيت كيه يسي مانتا لو بهاي این لغو گنده دو برشته دنیار تا آن گوین کرین آن تا آرین تاسونا لام بحناي نسبت حبلان نقطه آن قبا این مشکلی دنی تکنانی سوی لاسانه که دنبه رهنتیس مرکا تلوین کیه تلوین کل قاضی و خوا این همسو حالا دور تی مدنیال گلوا کیلو عصب این گلها و کیلا دا هدیم عاشق دوستم کسی سعاتو حالا گفتن کردم حرف مکسو سر کردم سیلو و حکمیو. این میکه تلاوی که انجوشه که یه وقوع
بان وسارتو ايتاي باي حالتو دك دك لما سوي كرو اني وسارتو قاد هذي اتشار بارلمان كمركة حلقان سيحنا يو توي راقان مركة قدر كعشورة ها بارلمان كوي او 10% 107% بادي عطاها بارلمان كو دي واحبو كبديل كرا هوس بوردي كرا لكن ارين تاني نقو بسي مين مك مركة وي مادو يو غنا يني ديبو ايقان وي لكن مكة تلعابة دلوبة هي اني وسارتو قاد شارع قنوو فصحيا ان تعريفات اي هوسو ديان صرف كايا يكون صرفان يعني هوسو ديان بارلمان كمر كوي مادنا تي ويسا كسامي مياشد او ان عشور تلقى قادة يقو تل ضروري وحفينا بل هيدين ماشا لقى بصارو لكن هانتي دروفو دقالة ايو الدخلي وايو اسمانا وحاوي ودن كينا ان دولد واحي كوش غيسا باقول كيبا كنتم واحي كاهشا عشور تاي عشورتو وحل نسود دي تشيني بلاي عطو بضنت ان ودي مشاهر كيغيدنك لقى بحيو مشاهرون كيشغالها لقى بحيو إمي كان معه عشورة بعد الله يقعد أويه هو سيسا لكن ما كتنا خلا دعه وحلو بهاي ديني دي بويا جانا إنتي خسي ريان هو سلمي تسميان وح خلاه يدنا الله جام برمان وح سسر كده يدنا وحوي حلال كان عن كل شيء قروا وقت كده قرنا وقت يفوق وقت يفوق دي وح سسر كده يسكو في النشاع عن طلا إن الله جاه الكل لو بهاي الله شقيه أو دي بريته تنا تنا خلا ده إكرتها arimaha aad iyo jeer xasaasiga ay tahay inuu isha ku hayno ayna inaga libdin waxa kamid cuntada isku filanshaha cuntada aad buu muhiim u yahay maadaama in cuntadeenii soo dejisano wixii ku dhaca noolka ama shidaalka ama maraakiibtu waa wax cuntadii kordhinaya waana taymka dhacday dadkuna ma qaadi karo waxa laga imilaamika inta mar horeba dad saboola jiray oo aan heli jirin cunta iyo wax ku filan caawa dadkaas waxay ku sugan yihiin raxaaladan kale waxaan filayay in emergency degdeg ah isugu yimaadaan wasaaradda xisaysa in imikana halkan aan ugu celinay oo ugu baaqayo talaabooyinkaas la rabeen la qaado marka taasan intila inaga containerada qaliyoobinta 172/74 dalan baabay nugu yimaadaan waxaan kuwa ugu daran waa China India Turkey Emirates 172 containerada inoo yimaadaan halkaas ay ka yimaadaan مثلا نيمكا ماشان لا يراهدو نيتيو كلا تام تصالا كاسي كونتينر كا فرتين كفيت ان وحو ها حنونكا كهر 2000 دولار باس مريكانكا ماركا لو ديري لو دير جيري ايمكا 6200 بو مريا وا كور بقول كيبا 2100 وي ان يوروبا كلا كونتينر كو انديا ماركا لا ديري وها هان جيري 2200 دولار لو ديري دكدها يروان هولن اما suuqyada marinada imi shan kun buu noqday waa 200 iyo 300 buu korday inagoo kale 700 buu intii xiimay jiray waxa weeye imi 2000 dheeraad buu maray 200 wax ku dhigo ayuu korday China ugu daran oo iyadana aynu meelahay wax ka soo gadanaa 4 sano ay waxaanu inta badan containerada si noo yimaadaan waa China ee maxay ahay Turkey ee Emiraatka ee India waxaa ugu badan waxaan ku ugu daranay oo qaliyo ilaa Malaysia siilidahan iyo Indonesia Far East ka xeymadaan meelaha qaar bay 20 kun af ka saartay marka waa xaalad runtii aan horan loo arag marka dawladdu had iyo jeer qiil ka jaban ilaa imadeen ay raadaan dibadda ka qaliyo adduunka dhan baa nala qaba dema soconaysa taas waxa la rabaa inay kaalinteedi qaadato waa run arintu waa arin adduunka dhan saameynaysa oo ka dhacday laakiin halkeedii iyo in ummadii laga samato bixiyo masiibada ka dhacday ee dawladda mas'uuliyadeedaas raayadu waa talaabooyinkii qaad kartaa waxa weyn cashuurta ka dhinto in ay qiimaha badeecada taariifada ku yeelsi degdeg ah wax uga bedesho sarifka wax lagu sarifayo hay'adaha qusaysan kan u baaqaya wasaaradda ganacsiga wasaaradda maaliyadda ee muxuu ahaa qolada chamber of commerce-ka bankiga kuwaas waa isku yimaadaan waana degdeg horena waa bakhiitay wasiirku digraajadiisa ugu daray waan la soconaynaa si dhowaan ula soconaynaa marka sidii dhawayd ma muuqato waxaan leenahay talada Ilaahay baa ku waafajiyay markii hore ugu tala gashay tii soo celi hadii ay 3 bilood ku ekeed hadii iyadii lafteedii ay wali jirto oo go'aankaasi uu yeelana waxa muuqata in waxba ka tari waayay qiimo dhimistu 120% markii hore tiri ee kordhiyo 140% ka dhigay aan sida saafantiin arriyay ismaano baarlamaanka kuna marka uu yimaado isna waxa laga rabaa inuu dib u eego cashuuraha
وصاري معيشته وحيالها قطر ضروري قاعد هيا الله يرحمه يعني كان لكن أنتوا اللي قوم سوين صوب أربعة مدة قطع وحوي كأنه معمولة وسارة له فرنبا يعني حل كدوية صوب الخفقنا وحلو بهي وحصار كدوية يسكو في النشاة عن ترى أنت مدن أنتك وادي الله بعض يتسدحات بالصيام وبريتو ترى يعني نقص ونقل هيا رمتي الله ربا waa hamsa su'aasho ugu dambeysan ka waydiinaya arintani waxa tahay xogayaha ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska xisbiga wadani xisbihan maxay idin ka qorsheysan hadii aad talada ku guuleysataan arrimaha la xiriira dhaqaalaha sixir bararka iyo isbitaladan xisbiga waxaa noogu qorsheysan in muhiimtinaanta ay leedahay isku filnaanshaha cuntada la siiyo wax soo saarka gudaha in la dhiirigeliyo korna loo qaado in si dhow loola socdo meeshada oo ay suurtagal noqoto qof reer Soomaaliland ee dan yartahay in dhibaato kor u kaca shidaalka ama kor u kaca nuulka muxuu aha meeshada lagu soo qaaday weelka badda waxaa soo dhan inaanu isha ku hayno wax nooga qorsheysan arrintan oo kale in arrin xaalad degdeg ah tahay oo marka ay dhacdo markiiba dee jawaabteedu yahay inuu sii yimaadaan dadkuna inuu wadalka uu isku filnaasho cunto helo oo mustaqbalka fog laga baxo cuntada la soo dhoofinayo lagu tirsan yahay mustaqbalka dhowna cashuuraha miciishada iyo dawooyinka iyo waxa laga maarmaanka ah qotol daruuri ah in hoos loo dhigo ayaa qorshaha naga xisbiga hadii talada ku guuleysto way daawada arintaas waxaan ugu dhamaaday barnaamijka aan kaga hadlaynay isbeddelka miciishada iyo sicir bararka dalka ka jira wax marti uga xogayaha ganacsiga iyo warshadaha xisbiga mucaaradka wadani xamse khayre dhanka kalena arrimaha dhaqaalaha aad ugu takhasusay xamse aad baad mahadsantay mahadsantay walaal